madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xilka qaadis iyo magacaabis waxa uu ku sameeyay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed ayaa wareegto xafiiskiisa ka soo baxday waxa uu ku magacaabay laba xubnood oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo magacaabay Ilyaas Siciid Cali Qalinle, halka Suleymaan Shucayb Calina loo magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa la filayaa in dhowaan xilalkaasi ay ku wareejiyaan wasiirada uu u magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.